السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، والله ليال وعسام محمود آذن ما أنت أرمي سياسة وكلنا سنين إن شاء الله محاجة على ما أنت إنك هذا الموضوع كعامة حق النظافة ده كنت هو موضوع مهمة هاي تهي المروة البينين وكهذا الموضوع مرار بس حصوص إنه لكن أريد توقع قابلنا لأشك ما تحلو تشيء بضنا با أنا قوى مركي يقوه ريسي وان كهذا الموضوع كنت هو حيقو سو برارو تشيء موضوع عننا كهذا الموضوع لوان فيديو طوغي وريها يقويها كعان كهذا عبد الناصر صولا أي أوبر روتية أنت. موضوع أسوأها سواء كراعي ديارة أن تورشي أرويس أي كراعي إسطنبول إلى مغديشو. أركا أحيا بيار لبوكو أركي. أشاد دا سوء بودا ومقع دراي مقع وغالي دا غم حمد الصومالي دا إيو ديارة دا تورشي أرويس. أريد وكان لي وحايا نظافة حمو Soomaalidu ku kacdo diyaaradda kaga kacdo dadkii Turkiga ahaa ee shaqaalaha diyaaradda ahaa ay dareemeen marka Soomaalida ay si gaar ah u bartilmaameen sadar metelan yiri gabadh ka taagan marka dadku soo galaan dee umad badan baa soo gelayso kala jinsiyada qofka Soomaaliga bay joojinaysaa way leedahay dhegayso marka xabaabka gashid tishiyuga meesha loogu talagalay ku shub biyaha saydsaydin waxay kaas dadka kale la hadli mayso marka arrintaas ayuu isagii uu ka cadhooday uu dabagalay almuhim cajaladan buu ka duubay cajaladu wuxuu daaca jararkiisa soo dhigay facebookiisana ka yaqaanaa diiwaan ku jirtaa adaba cajaradii aniga waa soo xawilay jararkaygana ku soo xawilay halka like it videos ayaad ka daawo ayaad ka arki kartaan aad ka daawanaysa marka isagaa idiin fasirayo wuxuu arkay isagaa idinka sheekeynay marka mawduucaas wuxuu igu dhiiri geliyay aniguna waxyaaba aan ogahaynaan marka aan ka hadlo runtii arrinta nadaafad xumada Soomaalida yani aad bay inoo ku badan tahay aad si xadaafa waan moodin mararka qaar ula kac in loo sameeyo waxaa jirtay beri beriyaanu khariijka joogi jirnay diyaaradihii soomaalida ee khariijka ka qaadi jiray dadka ayaa waxay ku degi jireen mar dhexdaas waxaa la fariisin jiray qaacidan ay yamayiin jiray yihiin oo magaalada makalla la yidhaahdo agteeda ah ayay diyaaradu sii fariisan jirtay oo shidaal ka qaadan jirtay dadkii markii ay arrintaa la soo rogay dadkii ugu horreeyay raacay baan ahaa amarka ilaahay waanu soconnay diyaaradda markii halkaan ugu dejisay waa xero caskareed waa meel garoon weyn oo wanaagsan bay leedahay markaan kasoo diyaaradda iska soo degaana la yidhi tukada oo waakaas marka waanu soo degnay waanu tukanay nimankii si fiican bay noo marxabay siiyeen xamaamadii bay na tuseen yacni suuliyadii iyo wixii bay na tuseen meel walba waana soo dhaweeyeen aad bay noo soo dhaweeyeen si farxad leh marka halkaygii baa kusii ahaa muraad musanne oo kusii tukanay oo marka diyaaradii shidaalkii lagu shubay inaan ugaaxay ilaahay wuxuu qadaray lix bilood kadib inaan meesha kusoo noqdo sidii oo kale usoo maro diyaaradii baa markii aanu diyaarada aanu ay istaagtay baa nala yidhi fogaanina diyaarada haddaa doogaysaan dega oo hoosteeda istaaga laakiin ha qabanina xagga maaragtay masaajidada iyo ha u bixina diyaarada hoosteeda ha dhaafin anagoo yaaban baa lasoo degnay mise askar baaba taagan halkaa diyaaradda horteeda askarigu nin alaalay ninkii siyaada xaggaa u dhaqaaq isagoo waa wada cadhaysan yihiin askar wada cadhaysan oo hadal xun isticmaalaya nin alaalay ninkii siyaada halkaa u dhaqaaq hatagin bay leeyihin halkaa hadha waan tukanayaa adeer halkaagaa ku tuko miya ma haysto aan weeso adigay ku jirtaa hadda diyaaradda hoosteeda ku tukanaysa hadda diyaaradda korkeeda ku tukanaysa aday ku jirtaa halkaa soo dhaafay cadho
nima kiyoda alaysa marka arintii dadkii baan weydiiyey anigu kuwa bayrootada ahi wuxuu baan weydiiyey shaqaalihii diyaaradda waxay yidhahdeen mushkiladu waxa weeyaan soomaalidii baa waxaanay nadiifinayn suuriyada markay galaan baanay nadiifinayn soomaalidu wararun waa arrinaan aqaanaa waxaan dee markaynu dalkeena joogno hudheelada markaa tagtiin hudheelo badan oo casriya baa la dhisay markii ceebi waxay timi markii la sameeyey suuriyada tan afrenjiga iyo carabiga iyo ahoo markii la sameeyey berigii hore ee godka wax layskaga tuuri jiray maxamed dee lama ogaan jirin markii kuwa la sameeyey ayaa fadeexday timi waxa weeya soomaalidu maba yaqaanin bal waxaanaad dhigtay biyaa la raaciyaa ma yaqaanin hudheeladaan tegi jiray magaalooyin badan baan hudheelada tagaa beryihii hore marar baad hudheelo badan oo dhow suuli leh oo isku wada xigxigo kanaad giraysa mise waxbaa dhex yaala kanaad tegaysa mise wax kalaa dhex yaala markaasaa nafta ku qabanaysa beryihii dambe waxaa la sameeyey hudheelo hadeer hudheeladan dambe ee casriga ee daaraha dhaadheer badanaa waxay leeyihiin qol walba suuli u gaara buu leeyahay marka waxyaabaha ugu layaab kale ee aan arkay kuwaas waan arkay waxyaabaha ugu layaab kale aan arkay waxaa ka mid ahayd magaalo magaalooyin ka mida baan maalin goor tobankii ay tahay baan galay hudheel baan ku digay hudheelka markaan soo galay hudheelku wuxuu leeyahay labadii qolba suuli iyo meesha lagu fooldhaqdo waa ka dhexaysa marka hudheelkan soo galay qol bay geeyeen qolkii markaan galay nin dabadda ka yimi oo dadkaa dabadda ka yimi baa qolka kale ku jira runtii riixad cadar fiican barfiin aad fiican iyo waxbaa kasoo urayo meel yani jawi isaaqay oo runtii markaan riixadaas markaan albaab kasoo galay bay waxaana imi dee hoygeedii baanbay marka waan ku farxay ninkii mogtahay arkaan arkay wallahi nin dabadda ka yimi nin maasha allah oo dhar tay xidhan oo dhowr telefoon sita oo life ku jira oo maasha allah markaasaan war maasha allah waa hudheel nin bay igu haysay suuliga weligay waan ka fikiraay markaasaan war maasha allah nin mareen magaala baad soo gashay hadaa ninkan aad wadaagtaan suuliga waa okay wey waan weesaystay waan iska tegay waan baxay suuqaygaan qabtay waa soo tukaday duhurkii waa soo qadeeyey markaa soo qadeeyey baan kowdii iyo waxbaan imi meeshi ninkiio markaa malaha markii aan anigu tegey buu baxaysna meeshii keligeyba waa cidla waqtigaa aan imina gabadhaa ka shaqeeyey oo mas-uuliyada iyo nadiifiya waxa gabadhii baa joogtay marka haddan gabadhii way tagtay meesha waa cidla isagiina waa maqan yahay anigu waan imi hurdaan u baahnaa waan iska seexday ilaayo inta casarka la adimayo waan u qariyey casar markii la adimay adankaa maqlay baan soo kacay waa weseeseestay waan iska baxay waxaan qabtay masaajidkaan qabtay dabadeedna meelahaan danu lahaa iyo meelahayaasaan iska warwareyay masmaan noqon markaan waxaan idin sheeka dhahay markaan baxayay buu ninkii soo galay halkaa dibadda amiska hay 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 kaasu hay hay halkiisii qolkiisii uu galay anu markaasaan dhaafay suuqaan iska tegay casar baan soo tukaday maqrib baan suuqa ku tukaday cishaan ku tukaday meelaha kasoo cashcasheeyey oo meelahan qoryaan la fadhiistay oo muddaan ku maqlay aakhirkii maray tobankii ku dhowdahay baan meeshahay hudheelkii waan soo galay qolkaygii baan tegay waan bedeshay isagii ma joogo malaa meesha wuu ku qayilay dabadeedna markuu qaadkiisii dhamaystay buu iska tegay markaa ma joogo isaga waan soo galay markaa markaan yare bedbedeshay oo aan suuliga galo laa xawla walaa quwata ila billah laa xawla walaa quwata ila billah laa xawla walaa quwata ila billah waxaa kama sheekeyn kara waxaan ku arkay muraad dillaa uqaaco degdeg waa dhaadhacay ninkii waa qoladii baan u tegay waxaan u sheegay dee waxa dhacay waxyaa dee haddeer
dadka shaqaalahayna galabtii bay yimaadaan oo aroorti bay yimaadaan male markaatee maxaa markaas wuu yidhi wuu isoo arkay deenaan anigi gabigaygiiba qayirnahay markaasuu yidhi kaale wuu kaxay wal iyagu dadka shaqaalaha ay ku jiraan baa mid baa bannaan midna shaqaalaha ku jiraan mid kalaa bannaan kii buuti inaan xamaam iska nadiifa oo kaas markay yimaan siti maan filayn nin dabadex ka yimi oo reer magaala oo yani nin reer miyiga waa ka filayniyey maxaa inkaasoo kala lakin nin dabada ka yimi oo toban telefoon sita oo life ku jira oo dana waxaa kaga tegay meesha yani runti miyaale wax laga xumaado ahayn waana wax qofkaasoo kaleya ma waa wax yani soomaalidu sida uu cabdinaasir ka sheekeynayo cabdinaasir isagu dumar baba ka sheekeynaya alxamdulilah anigu dumar ma arag soomaali anigu waxaan dayaabanaa waa ragga lakin isagu dumar baba ka sheekeynaya marka waxa weeye meelo badan bay taas ka dhacdaa marka ay suuliyadu kuwan caadiga ah faraha badan hudheeladay caadiga ah ay horey leeyihiin marka haddii naftu ku qabsato meel aad qabatid aad weyne waxay ugu kalifaysaa adigu inaad nadiifisi dadka badankiisu bilcaani bay uga tagaan waxa yani maba yaqaanin soomaalidu yani insaanku waxa weyan bini aadanku meel qurux badan baa timi oo laga shaqeeyey oo dad ku tabceen oo ay nadiifiyeen yani inta yaree lagugu talagalay dee iskusha biyaha kuu yaalla wax waliba ku yaala biyaha raaci meed garan weyn ka waxaa sameeyey baad gordhow maqaaxida ugu tegaysaa isagoo isfanta coorinayo oo siyaasadaga sheekeynaya laa ilaha ila war orodo waxaa qulankan aad dhigtay orodo dadka ka horqaad waa arrin aada u caana wey arrintaas diyaaradiina waa taa foolxumada intaa leegay in dadka lagaala soo dhex baxo lagu yidhaahdo adigu sidaa yeelo saa yeel ummadii kalena lala hadlay yani xiraagaas iyo yani wejigabaxa adigii ay sugeystay marka walaalayaal waxa weyaan nadaafadeenu waa xun tahay dadka soomaaliyeed nadaafadu waa iimaanka ayay ka mid tahay yani nadaafad la-aantu yani iimaankaagi waa naaqsiyay marka nadaafadu yani noloshaadana barh bay ka tahay iyadoo iimaankii ay diintii ka mid tahay oo iimaankii ay ka mid tahay noloshaadii iyo caafimaadkaagiina deqayb bay ka qaadataa waxyaabahaasu maaragtay suuliyada iyo waxyaabaha lagaga tegayo iyo waxyaabaha cudurada ugu xun laga qaado marka waxa weeyaan dadku inaynu taa ku hambaabirnaa wanaagsan layska wacyigeliyo oo siiba dadka maaragtay dabadaha jira dee anu kamaba filayna kuwaas soo arkay nolol ilbaxa oo tegay maaragtay dhul wanaagsan oo yani kuwiibaa saa u dhaqmaaya ma aan filay ninkaa oo kale waxaan kala kulmay yani isma aan lahayn yani dee nin dabada ka yimi baad kala kulmaysa soo marka hadduu nin waddanka joogan yahay waan iska aqbalinaa marka waxa weeyaan walaalayaal aynu isku baraarujinno arrimaha caynkaas yani nadaafadu iimaanka ayay ka mid tahay waa noloshaadii khalqiga ilaahay dee waa kula yaabayaa wax caynkaas oo kale ah marka lagugu arko dee waa lagu xaqirayaa qofka inuu ku xaqiro dee xaq uu uleeyahay marka kugu arko wax caynkaas oo kale ah marka si gaara diyaarada turkiga oo midda kale ah diyaarad caalamiya oo maaragtay nasiib aynu u helnay inay waddankeeni isaga gooshayso oo yacni halkii laga daali jiray maanta waxa weeyaan ninka dee maraykanka kasoo duulaa saaka markuu maraykan ka yimi layla caawaba inuu muqdisho joogaa laga yaaba marka dee aynu ilaalinno walaalayaal nadaafadda aynu ilaalinno nadaafadda aynu ilaalinno oo isku wacyigelinno waxyaaba caynkaas isu sheegno oo markaad aragtid matalan taawa wariyaha cabdinaasir uu ka sheekeynayo oo kale markaad aragtid dadka intasaa wax loo weydiinay waan la isxilqaamaayo la ilaaliyaa oo dad isu xilqaamo oo meesha dadka waxu sheegsheega oo ay jiraan oo aynu isku wacyigelinaa arrimaha caynkaas intaasaan soo qabsaday qayb baan idin rajeynayaa سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته